ciidamada dub xoreynta waxaan leeyahay garabkiina allaha galo waa guulaysanaysiin guushan idinkaale biidnillaahi alkariim liwajillaahi aad ku tiriraysiin allaha idin guuleeye dhibaatooyinka argagixisada waxaa lagu tilmaami karaa jinsi baabi'in baabi'inta soomaaliya inay u soo dhardhigteen u mushaar qaataan u qoran yihiin u adeegaan ajnabi oo weliba aan ajnabi nooc u yahay aana fahmi karin oo ummadda soomaaliyeed soo laayay layidhi waana cadow guud ummadda soomaaliyeed maamul gobolaad kasta iyo gobol kasta waxaan jeclaan lahaa inay howlgalka meeshooda uga bilowmaan waad ogtihiin shabaab goobashuu ku shaqeeyaa in aanan hiiraan lagu soo goobanin ee bakool baay gedo kismaayo galgadiid kulli dhammaan shabeellaha dhexe howlgal laga bilaabo oo si aysan isugu gurmanin intaan yarta waa ka adagnahay macawisleydeenna besaa ku filin ciidamada xoogga dalka markii laga reebo dowladda hana soo taageerto dadka shacabka iyo ciidamadeennana ha soo garab istaagaan dadkan soo duulay ee aan bini aadamka inay baabi'iyaan saqiir iyo kabiir rabo in ilaahay naga qabto sida hadda hawsha ay u wadaan loo wado dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa inay si degdega garab istaag noogu muujiyaan gobolka hiiraan haddaan nahay maadaama taliyihii ciidanka iyo kulli yimideen waxaa la yidhaahdaa geedka jiracuraha la yidhaahdo markii la taabto wuu curaa jiracuruhii ay nagu taabteen shacabkii ay gumaadayaan waa in taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed si degdega inay howlgal degdega noola soo gaaraan una soo gurmadaan shacabka abaarta ay hayso colaadda ay hayso jidadka laga gooyey miinooyinka loo dhigay wasalaamu calaykum waraxmatullah